ahay oo aad isku tikeeyey anigoo hal hadalkiina joogaa inaan arkaa soo qaadiseen anagoo caafimaad qabna inaan halkan caawi isugu nimid allah mahadsanaha horta waxaa aan u mahadcelinayaa siyaaxyaha safaaradda sida degdeg ah isagii iyo gudoomiyaha jaaliyadda iyo gudigooda sida degdega leh ay isugu abaabuleen isugula soo duwayn ee munaasabadan oo haddaan kaas lahaa u eg in la soo qabanqaabinaya muddo usbuuc ah aad iyo aad ayaan ugu tugu mahadcelinayaan. Caawa halkan aan ilaahay isugu keenkeenay waa keeni laba muddo hal sano gudaheed ah. Waxaan oran karaa sanadku wax ka haray usbuuc wax ka yar markii aan halkan kugu yimid oo qaadkii aad hadasheen oo aan halka ku wada hadlay oo aad dhibaatooyin badan ka sheegteen xaaladda markaas aad ku jirteen. Haddana waxay og tahay in ay ka wanaagsantahay sidii hore. Mar walba waxaan idinka mahadcelinaya taageeradiina joogtada ah. Dadka soomaaliyeed ee qurbaha jooga runtii meel kasta ay joogaan taageerada ay dowladdu u hayaan runtii waa taageero aad iyo aad u badan. Anigoo ugu haystay dadka qurbaha jooga keliya inay joogdooda jaceylka iyo keliya ay qabaan oo ay dowladdooda taageeraan ay dowladdooda jecel yihiin yaa waxaan safar dabadeed iyo gurbisii ku maray gobolada dalka sababtii sanadkan bilaabaysay oo aan tagay puntland iyo galmudug iyaguna runtii sida aan ka arko dadka gudaha jooga dowladdooda jecelkooda iyo iyaguna waxay noo soo dhaweeyeen si kali laaba oo walaaltinimada ku jirto oo weliba qoraxay u taagnaayeen saacado iyo maalin dhan si ay aniga iyo wafdiga noo soo dhaweeyaan. Ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa xaqiiqa inay runtii taageero buuxda u hayaan dowladdooda, dowladna ay rabaan, dowladdooduna ay jecel yihiin. Taas xaqiiqa. Inaad dowladdiina aad qabtaan shaki kuma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdiina iyo dalkiina inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan mar walba. Annagu dad soomaaliyeed yaan nahay, taariikh dheer ayaan leenahay. Taariikhdeennana waa taariikh uusan marna u digelin oo inaan nahay dad gobolnimada jecel, dad gob ah, dad qable, dad maxaan ku dhahdaa midnimada jecel inaan nahay, mar kastana dad karaamada wax kasta ka doorsanaya. Waa inaan adkeenno midnimadeena, waa meeshaas meesha cadow laga soo geli karo, waa meeshaas meesha dhibkeenna uu yaallo oo marar badan weliba khaasatan soddonkii sana kugu dambeeyey oo marna dowlad la'aan ahaa, marna aan ku jirno dowlad daciifa, marna hadda aan ku jirno dowlad soo kabanaysa, lalaga soo galo meelaha inaan kala qaybsannahay ah. Waxaan ka rabaa idinka annaga oo madaxdiinna ah inaad ugu xoojisaan mar walba, aada ugu imtixaantaan, aada ugu adkaystaan, aada ugula dagaashaan inaan ka shaqeyno midnimadiina, inaan ka shaqeyno. Dowladdaanu way ka go'an tahay inay ka shaqeyso midnimada Soomaaliyeed, way ka go'an tahay. Waana waxyaabaha dowlad kasta looga baahan yahay inay noqoto wax legacy ah oo haraa oo ay tahay inay ka tagto. Taasaa waxay keenaysaa marka dowlad ka dambeysa inay hawsha ku fudayso. Laakiin anugu haddaan ka baqo hadda dhibka oo aan tayda danteeda shaqsi aan ka shaqeeyo, dhibkaas buuranaya waxaan uga tagayaa kuwa ka dambeeya. Marka anigaa rabaa inaan qaato riskigeeda, inaan qaato dhibkeeda si kuwa naga dambeeya ay hawsha ku fududaato. Ay u helaan dowlad adag oo xoog leh, dowlad adag oo ciidan leh si loo helo, dowlad adag oo difaacda xuduudaheeda, dowlad adag oo difaacda cirkeeda, dowlad adag oo difaacda baryaheeda si loo helo, waa annaga inaga bilaabato. Dalka waxaa lagu isku qiimeeyaa dalkaasi intaa ciidan uu leeyahay,
dadkaas intay dhaliyaan active of fircoon oo difaacooda ogol ay leeyihiin oo diyaar u ah inay difaacdaan oo diyaar u ah inay dhintaan intaas way inta lagu qiyaaso lagu misaan mararka ka hadlayno aan leenahay dowladdan waa dowlad shacab waxay naga tahay dadka inaan usoo dhawayn dowladnimada waxay naga tahay difaaca dhabta ah waa shacabku difaaca dhabta ah maaha qolinta haysto difaaca dadku leeyahay waa inta dhalinyaro oo diyaar u ah markii layihaahdo soo kaca inay diyaar u yihiin soo kacaan markii layihaahdo dalka cadow yaa kusoo socda waxaan rabaa qof walba oo soomaaliya inta usoo saari kara usoo istaago xoogga dhabta ah waa shacabkooda marka taasaa anaga mar walbaan ku hamiyeynaa xooggan aan saarinaa inaan dadka inaan dowlad kusoo dhaweyno shacabka oo shacab ku sheegno idinkaa iskala dowladnimada dowladu idinka idin shaqaysaa shaksiyaadka dowladda ah idinka idin shaqeeya laakiin dowladda dhabta ah waa shacabka mar walba waa ku celcelinaa ilaa dadku ay dareemaan ilaa dadku ay gaaraan inay iyagu difaacaan dowladnimadooda intaad xoogga leedihiin oo xoogga ahaysaan inaad dadkiina dib uga soo noqotaan oo xooggiina aad dadka gelisaan dibudhiskiisa iyo horumarintiisa insha allah laakiin taas oo waxa jeclaha iyo visionka aragti deer aan leeyahay si aragtidaas looga dhabeeyo idinku waa inaad dalkiina aad ku difaacdaan wax kastoo aad haysataa inaad ku difaacdaan oo aynan marna ogolaanin marna aynan aqbalin in la yidhaahdo dad waa ka hoosaysaa daas ogaantiina waxaan ahayn dad sare yaan ahayn weligi dadku waa ka sarayna waana dhaqan aan leenahay wa wax dhaqan aan iskaga yeelayna ma aha waa taasaa keentay soomaaliya inay la dagaasho gumaysi walba soomaaliya yimaada taasaa keentay dadkii maxaan ku rahda laga horreeyay inay ka shaqeeyaan midnimo ay ka shaqeeyaan oo soomaali oo mid ah ay isu keenaan oo ay soomaaliya noqoto dowladii ugu horreeya afrika horeya dhaqaala yaa laga rabaa inay soo celiso waxaa laga rabaa inay soo celiyaan waa idinka ha sugina qof idin soo celiyo qof walba waxaa rabaa qaybtiisa inuu ka qaato qof walba waxaa rabaa inuusan ka gaabin siduu xooggiisa ugu tabaruci lahaa dalkiisa inuusan ka gaabin hadday noqoto maskaxdiisa iyo aqoontiisa saan sheega hadday noqoto murqiisa labadaba inaynan maxaan kuraa ka hakan dalkiina waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kale oo hadalkayga kusoo gabagabaynayaa hadduu ilaah yihaahdo soo noqonayna hadduu ilaah yihaahdo waana idinkaga mahadcelinaya soo dhaweynta wanaagsan oo diiran oo baaltinimada leh oo runtii qalbiga wanaagsan anagana insha allah hadduu ilaah yihaahdo maqal marka aan nimano halkan sidaa oo kale waa suu maalinaa waan idinku wargelinaa xaalada dalku marayo iyo meesha aan usoconno meesha aan usoconno waa meel wanaagsan xaqiiqda taas عيش يا عيش يا عيش يا عيش